doorashada golaha wakiilada ee la leeyahay waxay qabsoonaysaa maaragtay 12-ka December. Furahaan waxaa jiray caqabado hortaagan oo aada muhiim u ah oo ay kow ka ahayd sanqaybsiga kala xadayntii gobollada iyo degmooyinka iyo in la helo diiwaangelin rasmi ah. Weliba waxay diiwaangelin rasmi ah la qabto si loogu saleeyo maaragtay arrinta sanqaybsiga. Marka hoggaanka siyaasadda ee waqtigan ee saddexda xisbi qaran qaabkana waxay wadaan, runtii waa qaab aada loola yaabay mawqti. Wax aan main issue ahayn oo laba xubnood oo komishanka ah, komishanka doorashooyinka qaranka waqtigoogu waa u dhammaanayaa. Wax maran intaa leeg laga galana mayhayn, inay qaarna ku dhegaan qaarna isku adkeeyaanna mayhayn. Komishanku wuxuu dhexeeya axsaabta qaranka doorashooyinkana u maamulaa, laakiin waxaa jirtay arrin ka weyn oo ay ka mid tahay sanqaybsigaas. Ilaa imiga xukuumaddu amaba axsaabta qaranku uma soo jeedaan in arrinkaa wax laga qabto. Taasina waxay la macno tahay in wax doorasho la yidhaah oo ka qabsoomaysa dhulkan aanay jirayn. Haddaba waxaan soo jeedinaynaa arrinta sanqaybsiga. Haddii maaragtay la doonayo Soomaaliland wada jirta ama qaran uga adag ku taagan, haddii la doonayo waa in laga oo aan la kala dirayn dadka, oo aan la lahayn nin la odhan jiray xildhibaan qaar ah wuxuu odhan jiray ilaahay hunaxarise wuxuu naxa dhinaadaan. Haddaba wuxuu naxa dhinaadaan haddaan ahayn, waa in arrinta sanqaybsiga wax laga qabto. Haddawaan ahayn wax doorasho la yidhaah oo halkan ka dhici doonta ma jirto. Waana dareen guud ahaan wada qabaan dadweynaha awdal, salal iyo gebi, waayo muwaadinku waxaa u leeyahay inuu helo fursad isku sharaxo oo lagu dooran karo iyo mid uu isaga wax ku dooran karo. Marka waxaan leenahay xukuumaddu fadhiga fadhi hauga noqoto, fadhiga fadhi hauga noqotaan leenahay. Wixii dee kale ku heshiinayaan dee waa kolley iyagaa meel ishiyu ka dhigtay commission arrintiisu ay iska kooban tahay oo waqtigiisu oo iska dhanaa in moran intaa leeg ama ifood waqti intaa leeg la geliyo. Waxa kale halkan u diraynaa beesha caalamka baaq baan u dirayna, halka ay maynar ishiyuga ay saddexda nin ku murmayaan ee isku beeshay ay ka soo dhex gelayaan, waxay inay ka soo dhex galaan arrinta sanqaybsiga ee ay gobollada darbiyadu ka cabanayaan, ayna ku duuban yihiin nimanka beesha dhexe ay ku duuban yihiin inay taasoo dhex galaan bay international community. Marka intaasa kusoo gelgeynaya, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.